داودي البرنامج كان وبرنامج أنه كسو قادنا هدبا وحيابها وقوة وين كسو كردا حالد دلك صوماليا إيه قودهان عالم كهدي أي تيران ورر ووين أو كسابسن الدنيا دا داودي وربحنا دا إيه برنامج كانت بدن وحيابها أنه كهذا النوع وحانو ديرد سار النيم دوين كان أرمها دورشوين كدلك صوماليا برنامج كاننا مانتا انت بدن وحينو كغاها اللي دونا ارماهاس ايادو مشرحين تا اسكومغا عابي اسبدال دونكا اي سيوين اوغاها اللين ارما مهيما او كسابسن ان آني مرنبا ايادو اقبالينين قابكا اي وحو سعودان اميكا او لغو داري بيشا ليراتكا ارماها دورشادا دالكا هدبا أرنتا سي وحاشدو كلا ينا كهاللي داد بدن أو سياسيين أو فكرة كلا دوان كبحيي سيدا أيو أركان بشا ليرات كا يلغو داري وچيدا دا كدن بيسا هدبا شرعي أهان أرماها سي سيداي نقونا يان محاي سي كل ما انكرتا سيدا مركا لغا ايغو شرعيغا أرماها سي أيان سي قود أرن فافاهين دونا يساوبها لو ملاين ايو إن مروال با دورشادا ديب لوغو لغيو oo dadku ay aragtiye kala duwan iyana ka bixiyeen arintaas ayaanu barnaamijka si weyn u faafayn doonaa waxa soo kale aanu barnaamijka qaybihiisa dambe aynu ku eegi doonaa waxa dhintay sida la sheegay madaxweynihii Israa'iil Shimcon Peres oo ka mid ahaa dadka farakutiriska Israa'iiliyiinta ah ee iyagu dhisay dalkan Israa'iil la yiraahdo iyo kaalintii uu ku lahaa dagaaladii Carabta iyo Israa'iil dhexmaray تاريخ كوبان ايانو ينا قيبت الدنب برنامج كو ايبي دونا داود يالفسو دوادا مركلي برنامج كابان لغا واتاي داود يالبرنامج كينا وحا مرتين نوغو آمانتا شرعي قان محمود حسن محمود محمد حسن محمود او كومغا عدير مروكو او اساقو آقر يقان سوماليات غارهان سيوين اساقو اوغو تخصوصي ارمها دستور كا ايو شرعي دا waxaanu maanta barnaamijkeena ugu marti qaadnay bal arimahan la isku hayo musharaxiinta isbeddel doonka iyo dawladda oo imika dhinaca sharciiga la sii galaya bal sharci ahaanshiyaha gudigan doorashada ee laftirkiisu lagu dhagan yahay ee ku saabsan arinta ay ku dhawaaqeen in maamulka shabeelada dhexe ee Hiiraan xildhibaanadooda Muqdisho lagu sameeyo iyo raisul wasaaraha warinta qoraal ka soo saaray dhibaatooyin badan oo dhinaca sharciiga ayaa isku hor imaanaya qaabka ay ku dhaqmayaan gudiga doorashada iyo madaxda dawladda Soomaaliyaba Marooko ku soo dhawow barnaamijka bandhigga markale waa mahadsantahay sida aad nooga aqbashay inaad barnaamijka naga qayb qaadato arinta ugu muhiimsan ee aanu ku bilaabayno oo aadka hadda loo hadalhayo waxay tahay bil dheeraada ayaa lagu daray waqtigii markii horeba la isku haystay oo ahaa in uu sharci darro ahaa sida dad badan ay sheegayeen marka haddana ilaa 30 November ayaa la gaarsiiyay marka arintan adoo ka eegaya sharciga iyo dawladnimada Soomaaliya sidee kuula muuqataa waxan la sameeynaayo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد إلى هاي هرتها نوافجيو وحي خير أهيو وحي عن إسلامنا هاي ومضى وحي ترايان أنا أجيد دينو أي تهي إن ومضى وحي نظام دولة ديد أهو الرعايو خبك أو نقون كرو أما قوانين تو أشيكتو إنا وحكا شيكنو نظارة آدي آدن كوكوم هالعليني يا sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha TV-gan kalsan waxa kaloon u mahadcelinayaa intii ahmeysa ama fiirisa TV-ga ma daawata TV-gan kalsan oo runtii waayahan naqday masterka ra'yiga kale masterka ra'yiga kale ama source-ga dhinaca kale maxaa yeelay hadii wuxuu dhan hal cod ay wada noqdaan waxba lama fahmi karaayo marka wax khilaafka ama ikhtilaafka wuxuu muhiim ku yahay ikhtilaafku wuxuu muhiim ku yahay waxa la gartaa badanaa wax meelaha ay ka qaldan yihiin aad iyo aad u mahadsantihiin intaas kadib waxaan mar walba ka cudur daartaa oo markaan hadalkayga bilaabanayo aan iraaho anigu nin xukun doonana ma ihi nin group gooniya u gacan duubana ma ihi oo maaragtay hadda dan gooniya uu ka hayso laakiin wadanka ayaa dan u iga haysa waxaan jecelahay inaan la socdo howlaha wadanka iyo sida ay u socdaan su'aashaada hadday aan soo noqdo sida aan
أغونتا أما قياسها أنك هستو دولة السدة إيو دستوركا إيو مؤسساتك محالة إلى دولة وإلا ده هاي أرنت قد ديغا أنيغا أون شخصيات كودة إيو دادنمضو دا تابنينين رنتي فونديشن أما أساس قانون ملاها هادا كور نوا شيغي هادا نوا شيغي محايا يلي هادا أنيغا وحان جوغنا ودن كان إنجريسكا ودن كان إنجريسكا ساد أكتهي إلكترال كوميشيني وكوميشيني وليهي كوميشين كاس وحاسور ديسا بارلمانكا أيا مارت فوم كاري عمر ديسا وانا إندبيدنت محالة إرادة أو مدح بنان يهي أو دولد هبا يراتي وحريره لليه عمالها وحو كشقيا وحال يراه نقالها كوباحايا إيا ميكانيزمك دورشاد ودعيسو iyo goobaha doorashadu ka dhacayso iyo gudiyada ilaalinaya ilaa waxaan filayaa inuu yahay 150 iyo something xubnood weeyaan 150 meelahaas xubnood weey oo wadanka ku baahsan een waxa gudigaas een xisbiga xukunka haya malaha een inkastoo baarlamaanku majority uu yahay maxaa la yiraahdaa xisbiga gooniyaha hadana baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay labadiisa aqalba waxa weeye maqalka hoose wuxuu ka kooban yahay maxaa la yiraahdaa commonka qolada la yiraahdo waxay ka kooban yihiin xisbiyado dhan marka xisbiyadaas iyaga ah oo mucaaradka ah oo xisbiga iyo ayaa laga sameeyaa waa gudi ka madax banaan qolo walbana ay ku kalsoon tahay een ay presidentina ku tahay gudigaas taas waa qayb een waana een dastuurka Soomaaliyeedna uu sheegay gudiga doorashada waana la sameeyay hasaahat oo baarlamaanku waasmeeyeen wuxuuna awoodiisa iyo tiradiisa iyo xoogiisa iyo wuxuuna la ekaadaba dawladda Soomaaliyeed waa dawlad een jirta oo loo baahan yahay in ay raacdo wadada lagu yaqaan institutionada iyo dastuurada ay maraan een wadanka Soomaalida hadda anaga yaani markaan anaga leeyahay waxaan u jeedaa qolada dastuurka fiirisa wuxuu u arkaa in constitutional crisis wax la yiraahdo ku jirto oo azma dastuuriya ama arrimo dastuurkiya shaqadiisa inaanay soconin habka loo abadan gariyo ama looga tigayna ma cadda waxaa jira wadan muddo madaxweyne la'ay sida aad ogtahay xukuumadiisuna aan xoog si fiican u shaqeynin waa wadanka Lubnaan waxa weeye 2014 May ayaa madaxweynaheedu dhacay markuu dhacay waxba ma dheereysan waxba ma kororsan xafiiska iridow ka baxay hawsha waxaa jira xukuumad iyaduna dhacsan naftigeedu laakiin xukuumaddu alaabo waxay ku xiran tahay baarlamaankay ku xiran tahay baarlamaankay ku xiran tahay iyada hawlaha sii wada iyo baarlamaanka oo wadankii internationally wadan go'doonsan maaha uu shaqeeyaa annaga marka problemka jira waxa weeye marka ugu horeysa dastuurka problemka ka yimid oo wadamada qaarkood ay ku dhacaan in laysku aadiyo doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha which mean taasoo macnaheedu ay tahay institutionadii shaqaylahaayo dhan markii judiciary-ga laga reebo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka baa hal mar wada maartay meesha ka wada baxaya marka wadanku khatar uu ku jiraa markaas oo kale wax walba imaan kara trust shiba la geli kara problem kala imaan kara ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa in aanay u dhisnayn sida ilaalinta dowladnimada haddii wax yimaadaan siday u loo ilaali lahay inaysan u dhisnayn tani waxay keentaa marka sidan hadda ka hor u tilmaamay in arrimaha oo dhamu ay basic ku yihiin siyaasadeysan yihiin dastuur iyo ballan dastuureed aanay jirin ku socod dastuur aanu jirin ay dadku markay hooydaan inay riyoodaan ama waxay rabaan iyagu inay soo saaraan inay u badan tahay maxay yeel hadaan qodob iyo qaanuun iyo wax la xeerineynin waxa dadku waxay rabaan inay sameeyaan gudigan hadda maaragtay su'aashu ka taagan tahay oo hadda howlaha wada yaa dhisay intuu ka yimid xagga constitutionally iyaguna way sheegay naftigooda markii la weydiiyey maxay yeel rag sharci qaanaa wey laakiin waxaad moodaa meel ay uga baxaan ayaa wadciga la yihiin marka wadankeena de isaga tagid malaha waa un wadankan wax laga qabto marka xaalad dastuureed oo sharciyeed oo bays lama aha waxa kaloo meesha ka maqan oo Soomaalidu inaysan garan laga yaabo baarlamaanka
iyo madaxweynihi iyo wixii oo dhan hadii dastuurkii waqtigi period ka ama term kulisi oo ka dhamaaday waxa jira dastuuradu ay leeyihiin constitutional assembly wax leeyra arabigana lagu yiraa majlis ta'sisi oo ah macnaha golahi asaasi wax asaasi markii hore golahaasi markii la takyiifinayo ama loo ekaysiinayo dastuurada habka ay u socdaan annaga waxaanu ahay boqol iyo soddonkii iyo shantii saas inay ahaadeen filaa xubnaha ay ka koobnaayeen golahaas ayaa waxaa naqan kara inay waxay ahayd jiraan oo haddii xaaladdu xumaato ilaa dastuurka iyagaa dejiyey in iyaga markaas loo noqdo oo la yidhaaho baarlamankana waa dhammaaday madaxweynihiina waa dhammaaday oo iyagu markaas hadday go-aamadan iyaga gaari lahaayeen waxay noqon lahayd somehow waxay waafaqi lahayd waxa la yidhaaha constitutional conventionka ama dhaqan dastuureedka jira oo adduunyada ka jira curfiga ayay waafaqi lahayd alcurfu dastuuri hadda wax shaqeeya male hadda saad arkaysid xukuumadda iyo guddiga iskuma xira baarlamanka iyo guddiga iskuma xira adiga power hadda aanan ogeyn inay ku shaqeeyaan waa arkaya bishaan inay hadda soo saareen bil cusub laakiin waa tan soomaalidu tiraahu hal xaaraanihi niilig xalaala ma dhasho sharci ahaan markii la yidhaha dastuur ahaan wax asalkoodu qaldanay gadaal ma ka saxmi karaan waxay u baahneed in la saxo oo nuucaas loo maro oo si uun soomaalidu waxay isku raacaan ay u sharciyaan hadda arrinta waxaan arkayay ninka la yidhaha Kitin markuu hadda golaha amniga ka jeedinayay khudbadii ka jeedinayay wuxuu ka carabaabay ama tilmaamay arrimaha dib u dhaca mar walba ku imaanayso inay siyaasadaysan yihiin kelmadaas oo isticmaalay macnaha problemku maaha technical problem maahane waa political problem oo la abuuro oo ah in la manipulate gareeyo amba gacanta manoeuvre lagu sameeyo systemka socda sida results iyo natiijooyin loo baahan yahay oo dad gooni u rabaan ay meesha uga soo saaraan taasina waddankana dan uma ahin dadkana dan uma ahin mustaqbalka dhaqan siyaasadeedkana dan uma ahin waxaa la rabaa dadku in la baro oo dadka marka leadershipka meeshaas jooga ay baraan qaranka iyo dadka soo socda iyo hoggaanka soo socda waddada saxda inay maraan oo marka waqtigoodu dhammaado ay yidhaaheen holdown xaggee loo noqonayaa marka ay la tashi qaanuuneed sameeyaan oo markaa ay arrimaha UN-ka iyo laga baxo waa tahay maroku waa mahadsan tahay sida aad usoo koobtay oo aada u sharaxday meesha mushkiladda ka jirto dhibka ugu badan hadda wuxuu ka dhex taagan yahay musharaxiintii doonaysay xilka madaxweynaha iyo dowladdii madaxdeeda iyo guddigii ayay arrintu hadda ka tafan tahay sidaa ogtahay shir jaraa'id waxaa qabtay dhowaan markii muddo kordhinta soo baxday golaha isku magacaabay isbedel doonka oo ay ku jiraan ilaa dhowr musharaxiin oo iyagu xilka madaxweynaha u tartamay qaarkood hadalladooda waxaa ku jiray madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu daaliyo musharaxiinta kale shacabkana inay ka quustaan doorashada si mar walba bil loogu daraayo hadhowna laga faa'iidaysto arrintaas waxayna ka digeen arrintan inay aysan sharci ahayn waxayna ku baaqeen in dowlad oo aan ahayn midda hadda jirta oo wadaaga haddiiba wax lagu daraa ay tahay in la sii sameeyo si ay doorasho waddanka u gaarsiiso marka arrintaa markaa sharciga ka fiirisid doodan kulul ee hadda taalla siday kuula muuqata arrintaasi horta nimanka mucaaradka iyana cilad baa jirta cilada jirta awood ballaaran oo maxaa la yidhaahdaa sharciyeed oo la dhihi karo mucaaradka soomaaliya horta waa yaryahay shaksiyaad iyaga naftooda qaybsanaanaa ku jirta laakiin aragtidooda waxbaa ka sax ah maxaa yeele waddanka haddii uu kraiska galo qasab waxaa ah haddii wuxuu ama qabaa'il yihiin ama ay gobollo yihiin ama xisbi u samaysan yihiin whatsoever uu waddanku u qaybsan yahay habka intentiga ou maaragta wuxdaadka u waddanku markaas siyaasiyan u qaybsan yahay ayaa la rabaa inay arrimaha ay isla fahmaan waxay ahayd mucaaradka in loo yeero guddiga maaha kor joogto guddigaas inay input ku yeeshaan arrimaha geedi socodka
doorashadan laga qayb galiyo si ay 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 confident u noqdaan ama ay kalsooni ugu yeeshaan wax iman kara hadii mucaaradka meel lagu xiro oo codka laga qabsado oo wadooyinka sida hadda meelaha laga sheegayo lagu careeriyo say sheeganayaan iyagu ama xataa dhig aan warkooda jalaq loo seenin macnaha xukuumaddii jirtay iyo maamulkii jiray wuxuu isa siinayaa wadanka taas runun maaha wadanku wuxuu ka kooban yahay civil societies wuxuu ka kooban yahay mucaarad wuxuu ka kooban yahay maxaa la yidhahdaa gobollo waxay ahayd marka meeshaan la leeyahay lagu magacaabay haddii asmaba timid amba crisis imid qoladan lagu magacaabay madasha waxay ahayd waxaas oran ay ka kooban tahay gobollada dhisan kuwa aan dhisnayn mucaaradka xisaabta mucaaradka ah qolada markaa xukunka haysa markaa wax laysku raacsan yahay dhib marka ma yimaadeen extension oo maxaa la yidhaahdaa ah unilateral ma yimaadeen oo hal dhinac ka imaanayo marka xukuumadda hadda waxay iska dhigaysaa iyadu wixii inay haysato oo iyadu say rabta ka yeelayso dadka kalena ay u yeerinayso hadda haddana waxaa soo baxday executive maaragta boodhigii ama prime ministerka iyo xukuumaddiisa iyo guddigii haddana in wax ka dhex muuqdaan oo guddigii arrimaha jira haddii sharci ay ku dhisnaa lahaayeen xaq waxay u leeyihiin meelaha munaasabka in lagu qabto doorashooyinka inay tilmaamaan maxaa yeelay iyagaa shaqo ku leh waxay ahayd laakiin hadda xukuumaddii prime minister wuxuu leeyay anaa iska leh marka waa cilad meesha ka jirta qoladaas iyo qoladaas markay marka hore ayaysan confidence meesha ka jirin isaguna doorasho inuu rabaa inuu galo marka wixii oo dhan waxaa la rabaa in la maroojiyo oo maaragtay sida adiga kuu shaqaynaysa loogu cileeyo waxay ka lamid tahay marka nidaamkii masar waqtigii oo u dhacayay waa ogeed intaasoo jiraa dib loo dhigay doorashooyinka dib loo dhigay doorashooyinka dib loo dhigay boonashooyinka maxaa yeelay xukuumad kaligitaliyaa ayaa meesha qabsaday kuwa kale waa la garaacay waxay rabaan marka iyagu waxay iyagu rabaan inay un samaystaan maaha waddan la wada leeyahay ma aha kaasi waa tahay waa mahadsan tahay sheekada aadka u xiisaha badan waxay ahayd guddiga doorashada marbaa soo hadal qaaday dhowaan waxay sheegeen in xubnihii xildhibaanada noqon lahaa ee hiiraan iyo shabeellada dhexe maadaama maamulkoodii aanu weli dhismin in magaalada muqdisho lagu soo xulayo guddiga ayaa go-aankaas gaaray warbaahinta ayay ka sheegeen shaqadaas in la qabanayo odayaalna ay diyaar yihiin shaqadii qaban lahaayeen markii ay warkaas sheegeen maalintii ku xigtay salaadiintii beledweyne ku shirtay waxay sheegeen qaarkood in guddigan uusan kala fahamsanayn shaqadii ra-iisul wasaaraha iyo shaqadii iyaga ay qabanayeen shaqada hadda ay faraha la galeen ay tahay tii xukuumadda marka odayaashii markay arrintii ka hadleen kadib ra-iisul wasaarihiina qoraal buu soo saaray uu leeyahay guddiga arrintaa inay ka hadlaan ma ahayn arrintaas dowladday u taallaa marka meeshan sida waxaad moodaa rag dhan oo waaweyn oo siyaasiyiina in odayaashii dhaqanka ay uga horeeyaan dowladnimada iyo inay saxayaan sidee u aragtaa arrintan guddiga doorashada electoral commission ama lijnal intikhaabiya ama maxaa la yidhaahdaa gruubkan loogu talagalay inay doorashada diyaariyaan mekanismka doorashada iyagaa iska leh dabcan way wargelinayaan hay-adaha fulita iyo kuwa kaleba maxaa yeelay hay-adahaas waa hay-adihii waddanka ka talinayay laakiin mekanismka waa inay iyaga naftigooda riisan keenaan waay xamar loogu qabanayaa oon beledweyne iyo jowhar loogu qabanaynin oon hiiraan iyo shabeella dhexe loogu qabanaynin hadday arkaan asbaab amniya ama logistig ah ama guddigu inaysan u suurtagelayn inay maaragtay amnigaas meesha lagu sugo iyaga iyo macal qolada wax dooranaysa waxay xaq u yeelanayaan inay yidhaahiin meel hebelaa lagu qabanayaa xataa waxaa u suurtagal ah haddii laysku raaco inay raraan oy gobol kaloo safe ay geeyaan arrimahaas mekanismka guddigaa iska leh lagamaba rabab xukuumaddu inay faragelisaba xukuumaddu waxay ka jawaabaysaa kaliya dadkaas soo qaada meel hebel geeya xeradaas meeshaas ha laga dhiso dhaqaalaha xataa guddigaa maamulaya
marka bayskii sharciyeenta waa sheegno marka hore sharci ma ahayn gudugu laakiin in waxaan iftiraadeyna amba in aan soo ka soo dhigeyna arrimaha doorashada ma xukuumada shaqo kule ma baarlamaanka shaqo kule ma madaxweynaha shaqo kule hadii gudi la sameeyo waa in faraha looga qaadaa gudigaas marka hadii laga dareemay wax musuqmaasuqa hadii laga dareemo waa la duri karaa gudiga oo legitimaiskiiskaa mushkilad ku dhacaysa laakiin guddiguna waa inay caddeeyaan sababta looga keenayo hiiraan iyo maxaa la yidhahdaa shabeellada dhexe ee xamar loogu qabanayo hadday caddeeyaan oy sababo macquula noqoto oo meesha ku jira waa in lagu taageeraa laakiin isku soo duuduube wixii oo dhammaa shaki iyo maaragtay guddigan yaa magacaabay iyo intuu ka yimidii hore ayaa meesha ku jira halkaasay mushkiladu ka taagan tahay. Waa tahay arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay qoraallo isdaba jooga ayaa ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha muddadii ugu dambeysay. Qoraalka hadda aan ka hadlaynay oo guddiga go-aankii uu qaatay lagu laalay oo la leeyahay beledweyne iyo jawaar waa in lagu soo xulaa xildhibaanada meeshii guddiga ay muqdisho ka yidhaahdeen. Horey waxaa u jiray shaki badan oo dadka ay ka muujinayeen amar ka soo baxay eraboorka muqdisho maareeyaha oo uu lahaa warbaahinta ma geli karto musharaxiinta taageerayaashooda soo degaya ma imaan karaan oo dhibaato dhacday kadib waa tii markii dambe laga laabtay iyadoo musharaxiinta qaarkood ay madaxtooyada arrintaa ku dhaliilayeen isla markiiba ra-iisul wasaaraha wuxuu ka soo saaray qoraal uu leeyahay nin kastoo musharaxa waa in loo sahlaa wixii uu u baahnaa marka arrintaasna waxay muujinaysaa oo muuqda loolan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada marka arrintan sidee maxaad ka oran lahayd horta runtii hal qodob ayay u baahan tahay soomaalida iyo maamuladeedu inay fahmaan kow waxa hadda jira inay kaertay kar yihiin inay yihiin dad howlihii jiray sii fulinaya aysan ahayn dad sharci ah oo xaq u leh inay go-aano soo saaraan oy caretaker yihiin caretakerka waxaa badanaa howlaha u fuliya jihaaskan ama waxaan la yidhaaho civil servantska dowladda madaniga ah ee dhisan ee agaasimayaasha ee maareeyaasha u sareeyaan nimankan madaxtooyada iyo prime ministerka ama xukuumadda iyo wixii la halmaala waa dad murashaxiin ah already inay murashaxiin yihiin sheegeen marka legitimacy horta iyagu ay waxaas ku carqaladeeyaan amba ku wadaan meesha malaha waxay ahayd in xukunku sow u socdo dadka maamulka u sareeya looga dambeeyo oo aan ahayn xukuumadda iyo jihaaska siyaasiga aan ahayn haddii la rabo in wax la hagaajiyo laakiin meesha waxaa ka muuqda nin walba inuu tooxsado oo sow isagu rabo inuu qaansada u qoro una maaragtay gamuunkana u saaro marka siduu rabo asagu hadda u gento this is the problem waxaa marka loo baahan yahay inta laga tali lahay khilaafaad iyo iska hor imaad iyo horta inay ogaato xukuumadda oo caretaker inay tahay labo madaxweynuhu inuu caretaker yahay hadda saddex baarlamaanka naftiisa inuu sidaas oo kaleya in marka arrinta hadda socota keliya waxaa dood ka keeni kara oo doodi kara dad degaaneedka local peopleka mathalan haddii doorashada dadka hiiraan aysan rabin inay banaandir tagaan oy aaminsan yihiin breshure siyaasadeed iyo probleemo aysan markaas diyaar u ahayn in la gelinayo xaqay ulihin inay diidaan oo yidhaahiin anaga waxayna halkeeran ku samaysanamnigana anaga maaragtay sekuurk samaynanmarka gudigu waa inay dad u diraan marka gudigu waa inay diraan dad gudigu waa inaysan dadka ka naf jeclaysan waa inay dad diraan soo indhaindheeyaan arkaan inay suurtagal tahay arrintaani in kale haddii marka aan wax laa maanica ama no objection gobolka ay tahay in xubnahooda la qaado oo meel kale doorashada lagu sameeyo that's okay no problem guddigu markaa oo aragyo isla fahmaan waa inuu ku qanciyaa in halka la keeno arrinta marka oo cadaadinta iyo maaragtay qoorqabashada iyo bad logga iyo dead logga iyo problemda laisi wada gelinayo qoorta qorsagaarada laysku wada qabanayo waddankana dan uma ahin iyagana dan uma ahin ninka doorashada gelayana waa markaan markii amba la nicin lahay amba la jeclaan lahay
هذا وقف فلكسيبل او ودنكا iyo dignity is integrity is iyo sharaftiisa isoo uga badbaadi lahayn nidaam xumida oo u hoggaamiyana waxaaba laga yaabaa in doorashada naftiisa u horkacdo hadii uu arqalato iyo maaragtay bonus tumeyn iyo maxaa la yiraahdaa oo la galo dabagalid iyo jaasusnimo iyo qorqabasho iyo maaragtay humiliation oo dadka kala ku sameeyana waa marka la nacaayo oo uusan hadhu doorashada gali kariin marka waxaan soo jeedinayaa in guddiguna oo ka fogaado in uu wala gooniya oo xoogaa u xagliyo maxaa yeelay guddiga mar hadii la magacaabay oo independent lagu magacaabay waa inuu isticmaalaa xooggiisa qaanuuneed oo markaas asagu isticmaalayo waa inuu ku dhaqaaqaa labo qolada xukuumadda iyo qolooyinka madaxtooyadana waa inay ka joogaan unless wadanka wax burburinaya ay yimaadaan maahayn markaas waxa weeye waxaa sharci baa saaran inay arinta ilaaliyaan waa tahay garyaqaan Morocco arinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay oo sharci ku saabsan iyo waxa dhici doona sidaad la socoto doorashadii hore markii dib loo dhigay oo la yiri ilaa 30 October ergeyga qaramada midoobay wuxuu soo saaray qoraal qoraalkaas uu ku sheegayo ilaa 6 November wixii ka dambeeya inaysan qaramada midoobay aqoonsan doonin madaxda Soomaalida hadii doorashada aan wax laga bedelin siday doontaa ku dhacdo haddana wixii bilbaa lagu daray hadda maalin hore qoraal uu haddana soo saaray uu leeyahay isaga kaliya ma ahane waxaa ku jira midowga Afrika qaramada midoobay dowladaha arrimaha Soomaaliya sida gaarka u danaya sida Mareykanka wadanka Britain wadamo badan ayaa ku jira qoraalka oo si gaar ah ugu qornaa waxay leeyihiin waa kama dambeys waxaan filaynaa in ballantan aan mar kale aysan dib u dhici doonin hadii 30 November ay ka daba martana waxay yiraahdeen annagu wax dowlada ma aqoonsanayn maxaa dhici kara sida hadda ay wax u dhaceen oo kale haday dhacaan oo waqtigii iyadoo la gaaray ay waxba noo qabsoomi waayaan hanjabaadana ay taalo maxaa Soomaaliya iman kara marka eegto dhinaca sharciyada iyo haday tagto halkaas tagto horta sharci ma jiro wax la isticmaalayo markaan waa siyaasadu waa politics sharci waa laga gudbay marka politicska ama siyaasadda waxyaabaha suurtagalka ah inay dhacaan waxyaabaha suurtagalka inay dhacaan waxaa kamid ah wadanka waxaa faraha kula jira international community oo si xoog faraha ugu jira waxay sameyn karaan waqtiga maxaa la yiraahdaa 6 November ka hor bisha October markay dhamaato si aanan hadda anagu filaynin ee waxa dhan intii isugu joojoobaan isu keeni karaan asay waxay ka soo saari karaan waxaan sax ahayn laakiin haddana la leeyahay sax waa dowladda loo dhisay Soomaaliya way sameyn karaan labo waxay soo jeedi karaan in waqtigii oo dhan dhacay waxa hadda la yiraahdo xukuumad wafaq wadan iyo hadda mucaaradku soo jeedinayo kale in la dhiso oo xukuumadku meel gaar ah oo wadanka hoggaamisa ilaa doorashada laga suurtagelinayo labada xaaladood waxaa la ilaalinayaa firaaq oo maaragtay gaab siyaasiya ama dastuuriya wadanka inuu ku dhaco xaaladda ugu dambeysa hadday ka quustaan waa xaaladaha trusteeshipka la isku geliyo oo ay maamul hoosaadka maamul ay maya maamul oo UN ku ay iyagu maaragtay ay lead gareynayaan in loo dhiso wadanka oo lagu wado ama maamul goboleedkaas ay iyagu si uun ay guddi iyo wax intu ka sameeyaan ay waxay iyagu maamulaan ay u sameeyaan intuba waa suurtagal laakiin waxaan intaba fogeynayaa in ay wax kale oo dheertii ay u galaan UN ka iyo hay'adaha hadda iyo dowladaha ku lug leh wadankan uma jeedo dan ay hadda u qabsadaan uma jeedo laakiin waxaan qiyaasayaa bishan October inay pressure badan sameey doonaan inay wax badan oo aan la soo karin ay iyagu maaragtay isu keenaan ay wax ka soo saari doonaan si marka ay u suurta gasho in wax dhismaan laakiin wax nadiif ma noqdoonto wala buufsiinaya maxay yeelay wuxuu hadday nadiif yihiin waa in dadka jaanis la siiyo waa in dadku si isu soo doortaan
guddiyada dadka soo dhisaayo way isdirraayaan qabiilka gudiga keeni kari maayo oo wax dooranayo prime ministerki baalka isheeg ee xildhibaanka dooranayo iskuma keeni kariyo waqtigii dhamaay lagu sameey lahaa waa laga soo tagay waqtigu aad u gaaban yahay dhulka waa la wada haystaa oo maxaa la yiraahdaa dawladdu xukuma hayso dhulkii Soomaalida la dhihi jiray xukuma haysato oo meeshii la rabay la tagi karo wuxuu dhan waxay ku kooban yihiin meelo yar yar iyo kasoo aruuris marka waxa suurtagal ah oo filaya in aan international community especially dawladaha waaweyn oo gacanta ku haya inaysan u ogaan doonin arinta November in la dhameeyo waa dhici kartaa gudigu inuu hinti ka helay ama uu ishaara ka helay inay wax socodsii karaan ilaa bishaas laakiin sida ka muuqata oo special envoy-ga ka muuqata warkiisa iyo golaha amniga warka uu geeyay iyo qoloyinkan kale warkay soo saareen waxaan filayaa in aan loo wada ogolaan doonin si iyagu wadaan xataa si hadda ku wadaan bisha November nama dhamay karaan waa tahay su-aasha ugu dambeysa haddaa ku weydiiyo abukaate Morocco waxaa ka mid tahay aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo intaba Shabeellada Dhexe muddooyinkan ilaa Hiiraan waxaa la rabay in maamul loo dhiso sida muuqata dowladda iyo iigad maamulkii way soo gabagabaynayaan waxay ugu talagaleen dhowr toddobaad oo soo socota in isaga dhan lagu soo gabagabeeyo oo wax walba lagu dhameeyo iyadoo beledweyne odayaashuna ay go-aan qaateen oo ay leeyihiin wax walba oo kasoo baxa halkaa kuma jirno marka arintan saameyn intee le'eg ayay doorashada ku keeni kartaa arintan awoodda la isticmaalayo iyo reer beledweyne oo diidan maxaa ka dhalan kara arintaasi horta sax ma ahin originalina ama asal ahaanna access saxa ama wada saxa maba loo marinba maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanay dastuurka markaan akhriyay in gobollada ama qabaa'ilka lana dhexdhexaadiyo facilitation loo sameeyo wax saxa oo isku raacsan yihiin ay kasoo baxaan si mustaqbalka Soomaaliya looga ilaaliyo conflict arrinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay u socotaa si la mid ah cadaado iyo dhuusamareed definitely wixii hadda la dhiso oo Shabeello lagu dhiso waxaan filayaa inaysan Hiiraan ka shaqey doonin Hiiraanna wax kale dhisan doontaa Hiiraanna iyadana waxay ku guuxaysaa hadda sida aan hadda information ku hayo ay sugeysaa bal waxa dadkan inay ku adkaysanayaan ay dhisaayaan iyo in ay inta hakad geliyaan la leeyahay war wax sidaan ku shaqeymayaan aan la tashanno haddii dhisan iyaguna marka haddii dhisan iyaguna wax kale ku dhawaaqi doona waxay noqon doontaa marka dawladdi ay dhisteen ahlus sunna wal jamaa iyo qoladi cadaaladda galmudug halkaasii baasho cirka iska galeysa wax isku toosan imaamayaan sida dawladdu ku wado dhismaha programkaasna absolutely sax ma ahayn waata wa maasanta Morocco daawadayaal ugu dambeyntii waxaan jecelahay waqtiga oo nagu gabagabaa aawadeed inaynu bal arin adduunka oo dhan maanta laga hadlayo aan eegno Shimcon Peres oo ahaa madaxweynihii Israa'iil ayaa geeriyooday kadibna warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan bay taariikhdiisa uga hadleen iyo waxa uu ahaa kuwa carabta iyo kuwa islaamka warbaahintooda haddaynu soo qaadano waxay inta badan diiradda saareen inuu ahaa nin kamid ah dadkii aasaasay Israa'iil ama dad tiro kooban oo hadda ka haray aasaasayaashii Israa'iil inuu kasoo qayb galay dagaalkii carabta dhulkeeda lagu qabsaday waxa uu kamid ah dadkii lugooyada u maleegay shacabka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyadoo dhinaca Israa'iilna laga aaminsan yahay inuu ahaa nin halgamaa ah oo wax badan u soo taray waddankaas waxa uu geeriyooday saacadihii la soo dhaafay iyadoo wiil uu dhalay uu kaga dhawaaqay geeridiisa magaalada Tel Aviv cudurka stroga ayaa kusoo booday baa la yiri maalmo ka hor kadibna wuu geeriyooday isagoo 93 sano jira Morocco ninkan nin caynkee ayuu ahaa taariikhdiisa markaa eegto warar kala duwan baa soo baxay carabtii iyo islaamkii waxay leeyihiin musiibo isagaa noogu horreeyay iyo dhibaato halka dhinaca kale ay leeyihiin nin wanaagsan buu ahaa horta waa dabiici in view-ga ama aragtida dadku ay kala bedelnaato oo qof walba siyaasadda wuxuu u fasirtaa
أما أقول لي حيا لينو أصو نلعب أو جعلية هيستوري كلمة الإيرانة سيدا هذا كلمة اللي سكوها فقصيها معها نول بصورة نول بصورة وشاكية مركا قولنا إنو نين بطلة أما نين جيسية هيرو أو هادو قولنا نين محالة إيرادة جرائم الحرب كله قل هاي أو أي أهد سيدا شرعي قاهي إن محكمة الله سوى صارو أي أهد لبداس الرموت أي هرتك على قبان سادو شاكتي إنكستونن محاليرا وافق سنين إن هذا الدعاية بدن أصمعين وشمعون باريس لكن هذا نددك إني يغاني والوباهن يهي ومير يدو وحويا وإن له ددك شمعون باريس سيدا أدوب أكتهي قال شديس وحالو شاكي إن أهي كون سغال بقول يسدح يلا باتنكي كلنا باش كنا باش ودن بولن ليرا مقالو بيلاروسيا ليرا اما روسيا البيضاء عربي قال لو يرا ام روسيا عبد ودي ليراهو ان ود مقال ليراهو نو كدشاي واغي الاتحاد السوفيتي يو اي ماركتي اون جيري جيرين نظامياس اي جيرين هلكاسو كدشاي ان دولكاس او روشكا رعسنا جيره مركه هوره لكن هدا ان بولن اسكاه من ماركت وحو هاي يهودي ان دارينتي علايسكا دغالك لبادو ادونكا هلكاسو كسو هاجري وحو يميداي ميشا ليراهو سودوميدي مخا ليراها دولكا ليراهو فلسطين لو مغعابو رونتي اسو اس اسها ما اهين ان دولدي يهودا iyo gruubadii la soo aruriya arurin aru aruriinay nin waxa mufakir ahay ama ka dambeeyay arintan nin mongolio leera mongolio wuxuu ahay ninkii yahooda waxa la yiraahdo soo aruriyay dagaalkana galay sidii sana ah muassis dawlad yahoodiya leera ninka aas aasay dawlad yahooda ninkaana markuu yimiday nin activist ah oo ahay iskuul oo meesha ka galay iskuulkii uu ka baxay mid kale uu ka galay waa ka baxay illa uu gaaray heer la siiyo darajada boqortooyada garaadada ugu sareeya boqortooyada ingiriiska la siiyo ayuu gaaray wuxuu ahaa ninkaas asaga ahay sida la sheego qolada intelligence-ga ee military-ga ayuu u shaqeey jiray arrimaha dibadda military-ga intelligence intaba u shaqeey jiray nimanka ninkii filimkii daawaday masaarida ahay ninkii la yaqiino macruufka ahay oo masaarida ahay ninkii tababarkiisa wixiisa ka shaqeeyo inuu muusaadka ku abuuro kadibna lagu celiyo wadanka Masar ragga ka dambeeyay buu ahaa wuxuu ahaa ninka ka dambeeyay nuclearka Israa'il ee hadda dhisan ragga ka dambeeyay fikirkaas iyagu iska lahaayeen buu ahaa wuxuu ahaa dagaalkii lugu jibiyay masar lugu qaaday oo konton iyo lixdi oo dagaalkii saddex geesood kala dhigi jiray ragii ka dambeeyay waa wuxuu ahaa ragga asaaska u ah tahjiirida ama immigrant in laga dhigo dadka falastiiniyiinta dhulka laga raro nin nuucaas oo waa wuxuu sultada ama ku soo biiray in uu wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeey jiray kadib hadana waa soo gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda uu noqday waqtiga hadda heshiiska lala gaaray PLO wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda waxa prime minister uu ahaa in la yiraahdo Rabin wuxuu ka tirsanaa jiray xisbiga la yiraahdo xisbul umaal ama xisbul amal xisbiga shaqaalaha ama labor maaragtay partiga ayuu ka shaqo kamid ahaa nin active oo hoggaam hoona ahaa muddo badan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninkii 93-gii heshiiska Oslo lagu gaaray maxaa la yiraahdaa asagu ragga balaan gareeyo mukhaddadka asaasiga ah waa sidaas darteed heshiiskii loogu ogolaaday falastiiniyiinta biyoloogu inay ku galaan laakiin nidaamkoodii oo dhan ay ku bedelaan iyaguna dastuurkoodii iyo halgankoodii iyo wixii oo dhan marka darbiga lagu tuuro ninki saas u ahaay ninka ka dambeeyay waa sidaas darteed westernka waxay u aqoonsadeen markii dambe tii hore lama eeginayna nabadoon ah oo caalamko dhan uu ictiraafay inuu Falastiin maaragtay asagu gacanta soo geliyay una ogolaaday inay wadanka soo galaan ballanqaad in dowladnimo oo dhaxdhaxaada oo saas xuquuq badan la siiyana soo jeediyay heshiiskaas oo khiyaamo ah runtii marka waxaa la siiyay wax la yiraahdo Nobel Prize ama Prize-ka ama
أدوية أو سرية أو مرنتا نبدا أدونك أيا لوسي نينكاني ماركا كدبنا وحصر مدحوين نغضي إلا محالي هذا 2014 كي مدحوين وهاي هذا مدحوين كاجري ماركا نينكاني وسغاشن إي سدح سنو أيا عمرو جيسو جارية نلشي سو حصور أما يستي إن دولة يهود ليرة أو ماركا أو أود أدوية جانتا كويسة إنه كأبورو ميدل إيستي وعرب إيو دادك مسلمين تا إيو إنت كلا بقى عندك إيادو كقابطة وكيلنا كا ويهود أدونك جوكتا إيو وسترين كودن واتهي مروكو أدباء ما سنتهي داودي البرنامج كينا بندقة إنتا إينو كسو قبقوينينا إيناقو إنتي سبادان كاها دلني أريمكو سابسان لنا عشر إيقا أريما الله إسكو هايو عديتهي دولد دا سوماليا iyo isbaaysiga isbeddel doonka oo ay ku mideysan yihiin musharaxiin oo la isku hayo muddo doorashada lagu daray sababta lagu daray waxa la isku hayo arimo badan ayaanu maanta waxaynu ka eegaynay dhinaca sharciyada ay ku fadhiyaan barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay oo marti noogu ahaa oo aan uga mahadcelinaynaa inuu nagala soo qayb galo garyaqaan maxamuud xasan maxamed xasan maxamuud oo ku magac dheer maroko oo isoo kamid ah qoyaanka Soomaalida ee degan magaalada London inta badan wax ka sheega ama wax ka qora arimaha siyaasada Soomaalida ee aad ba u mahadsantahay mudane Morocco sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala qayb gashay daawadayaal barnaamijku waxaanu farsameynayay Maxamed Cadaawo inta aan mar kale kulmayno meel kasto aad joogtaan waxaanu idin leenahay sida ayuu nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.